sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Kenya ayaa soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah oo gobolka ah wax lagaga qaban karo xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. heshiiska ay dawladda Kenya soo jeedisay in la hirgeliyo ayaa ah mid salka ku haya isfahamkii sanadka bilowgiisii dhexmaray dawladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo Itoobiya u ogolaanaya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, sida uu sheegay Khamiistii shalay sarkaal sare oo Kenya ka tirsan. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa kowdii bishii January ogolaatay inay karaysato 20 kilomitir ama 12 mayl oo ka mid ah xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dawlad haysato madax bannaanida bagal ah tan iyo 1991 iyadoo oo Itoobiyana soo bandhigtay inay arrinta ku bedelato aqoonsiga Somaliland. arrintaas ayaa ay Soomaaliya ka qaaday sas iyo jahawareer. heshiiska ay Kenya soo jeedisay ayaa lagu sheegay in iyada oo lala tashanayo Djibouti iyo dawladaha kale ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD laga arrinsado sidii dawladaha aan badda lahayn ee gobolku u heli lahaayeen dekado ganacsi. waxaana sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Korir Sengwe, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya. IGAD waxa ay awood u yeelan kartaa inay dejiso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayaa uu yidhi. labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, William Ruto iyo Xasan Sheekh, ayaa Khamiistii ku kulmay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, kulankaas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagaga gudbo ismaandhaafyada diblomaasiyadeed ee jira. dawladda Xasan Sheekh ayaa isku dayday tallaabo kasta oo ay kaga hortagi karto heshiiska is-afgarad ee ay wada gaadheen labada dawladood ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore sheegay in dawladdiisu ay diyaar u tahay inay Itoobiya siiso marin biyood, hase yeeshee taa beddelkeeda ay Itoobiya ka soo noqoto la macaamilka Somaliland. heshiiskan Kenya laga soo sheegay ayaa noqonaya isku daygii u dambeeyay ee dawladda Muqdisho ay qaado kadib markii laga hoos qaadi waayay dhammaan isku dayadii hore.